topican maanta si fiican dhegahaaga ugu fur waayo dhegtaada ayay ku socotaa. Dhegtaasi markaad halkaa baa inii soo dhigaya imka picture-ka markaad eegto amba fiiriso dhegta maxaa ku soo xasuusinaya, maxaad ku xasuusanaysaa? Ma jiraa meel kale oo xubnaha bini'aadanka ka mid ah oo dhegtaasi u eegyahay ma isleedahay? waxaa jira khudrado badan oo u eeg xubnaha bini'aadanka ku jira. xubnaha bini'aadanka khudrado u eegna way jiraan, yacni taasi mawduuc kalenu kusoo qaadan doonaa waxa laga dhaxli karo, maxaa message oo ku jira oo laga heli karaa, maxaa ku jira khudradaha xubnaha u eeg. taasi mawduuc kale inoo noqon doonta haddii la idhaahdo. maanta aan doonayaa inaan insha allah isla eegno kan dhegta ku saabsan. marka dhegta halkaa ka arkaysid muxuu ku xasuusinayaa? dhegtan qaabkiisa haddaad u fiirsato wuxuu u eegyahay halkuu ilmuhu ku dhex abuurmo ayay dhegtaasi u eegta, amba fetuuska. subxaan allah, maxaa message ka heli karnaa marka, maxaan ka dhex fahmi karnaa? ilmuhu meesha ku dhex abuurmayo waad aragteen, marka horeysa waa xinjir, marka dambe cad buu noqdaa, marka dambe nafti baa lagu afuufaya, marka dambe wuu weynaanaya. so minku amba fetuusku waa meeshuu ilmuhu ku dhex weynaanayo. waxa dhex gala ilmaha dhex gala wuu ku dhex weynaanaya. maxaan ka turjuman karnaa markaa dhegta u eeg urgaleenka halkuu ilmuhu ku dhex abuurmo? dhegta u eeg maxaan ka turjuman karnaa? waxaan ka turjuman karnaa walaalayaal dhegtaasi wax walboo dhex gala inuu kugu dhex weynaanayo. dhegta hadal walboo dhex gala, wax kastood dhegeysanayso, wax kastood maqasho, wax kastoo lagugu yidhaahdo waa halka u horeysuu ka galo jirkaaga, waa halku kuna weynaado. halkeebuu markuu wax lagugu yidhaahdo dhegta uu kaa galo halkeebuu ku horeeya? dadku qaarkood waxay moodaan inuu maskaxdeenu kusoo horeeyo. waxaynu maqlayno toos buu u saameynayaa wadnaha, toos buu halkaa wadnaha inaad ogaatiin inuu yahay isaguna meel laga fikiro. qur-aankay ku qoran tahay wadnay leeyihiin laakiin ma fikirayaan. marka wadnuhu waa meel dareen leh, waa meel laga fikiro. marka dhegta waxaad ka maqasho wadnahaagu toos u tagayaa, halkaasuu markaa fikirkii ka imanaya. fikirka ka imanaya, enerjiga ka imanaya, informationka ka socda wuxuu toos u tagaa maskaxda. taasi waxaan malanayaa hore qoraal nigu soo qorod fahansan tihiin, laakiin imika ahaan waxaan ka hadlanaa jirkeena meelo badan baa meelo kale u eeg. waxyaalaha isku eegna waxay leeyihiin lien bay leeyihiin, ils ont un lien. waxay leeyihiin xiriir baa ka dhexeeya. marka dhegta halkaa sidaa u sawiran, subxaan allah, ee halkaa daloolka kule dhegtu hadallada ka gelaya micnaheegu waxay noqon karaan wallahu aclam, laakiin haddana de ilaahay cilmigii weyna baray, waxyaalo badan aynu ku fasiran karno iyo aqliyo wax walba weyna siiyey. so meeshaa dhegtaasi waxay sawirkaasi u eegyahay halkuu ilmuhu lagu dhex abuuro, ku dhex weynaado, hadhow tolona wuu soo baxaa ilmahaasi. marka dhegta hadalka kaa galay waa wax kugu dhex weynaanaya. hadhow markuu kugu dhex weynaado ad ku dhex fikirto, isku buuqdo oo wuxuu doonaya noqdaba, hadhowna waad soo saaraysaa, wuu kaa soo baxaya. so maanta anigu halkan waxaan rabay inaan kaaga sheego dhegahaagu waa muhiim. taladanaana way igu socotaa runtii. marka aad iyo aad haddaad yacni aad tahay qof weyn, waxa aad dhegaysanayso ku dadaal inuu noqdo wax fiican. aniga horta ilaahay aiga masaxo musiga runtii mar aan xajiyey 2016 waxaa laygu yiri kacbada markaa ku dawaafasid ducada ilaahay weydiisatid waa mustajaaba, saasaan maqlay. so kabcadii markaan ku wareegay inta aan ku wareegay oo dhan ilaahay baan ka baryay inuu musiga iga masaxo. markaan sidaa xashkii uga soo noqday 2 sannadood oo ku dhan ma dhegaysan. haddaan xataa maqlo wii dhibaysay oo waan iskaga tegaya meesha aan iga baqtiyay baan oranay, uma dhawaaneyn. haddaba maxaa dhacay 2 sano ka bacdi? de step by step waxaad arkaysaa in qofaad garanaysay oo dee caanood garanaysay xabada clip yaro jadiid uu soo saaray, waxaad leedahay bal yar eeg qorshay, bal yar eeg bal maanta muxuu ku hadlayaa, erayadee buu ku hadlayaa, maanta micnahan muxuu ku fadhiyaa, wuxuu soo saaray. dee saad kolba ugu yar noqonayso wixii khalaas sadeed waa ku siibatayba. marka ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iga masaxo, ma ku badni laakiin sometimes way igu dhacdaa. marka dhegaha
waxa lagu shubayo saameyn buu ku leeyahay jirka. Iminka matalan muusigyada qaar markaad dhegaysanaysid ee dhegahaga ku dhegaysato moodka muusigaasi wuxuu ka hadlayo ayuu xubnahaaga iyo jirkaaga ku dhaqaaqaya. hadduu yahay muusig murugo badan wuxuu kusoo xasuusinayaa wax murugo leh. hadduu yahay muusig jacayla wuxuu kugu abuurayaa jacayl. hadduu yahay muusig calaacala maanta amba maalmaha soo socda dee calaacal baad iskaga jiraysaa. So waxa dhegtaada waxa gala waa wax kugu dhex weynaanaya. Sida minka ilmuhu ugu dhex weynaado ayaa dhegta waxa kaa galana kugu dhex weynaanaya. iminka hooyooyin baynu nahay iyo aabbooyin bana way jiraan. waxa ubadka ku leedahay aad iyo aad uga fiirso waxa afkaaga soo baxaya. waxaad ilmaha ku tiraahdo dhegtaa ka gala waa wax ku weynaanaya hadhow. haddaad ilmihii ku sheegto wax xun ood ku tiraahdo haddaad ku sheegto doqon, haddaad ku sheegto wax matare, haddaad ku sheegto saaqid, haddaad ku sheegto inuuna waxba garanayn, waxaasi dhegta ka galay wuu ku dhex weynaanaya. sida ilmuhu minka ugu dhex weynaado uurgaleenka ilmuhu ugu weynaado ayuu hadalka dhegtaa ka galay ilmihii ugu dhex weynaanaya. hadhow uqdad buu qaadaya. waalidku mar walba afkiisa waa inuu kasoo saaro erayo dhiirigelina. ilmahaaga baa maanta keenay dhibco aad iyo aad u yar dee waxba male waxaad tiraahdaa hooyo qofna kuma soo dhalan wuxuu maanta garanayo. qof walba wuu bartaa, waad baran doontaa, waad dadaali doontaa. adigu u dadaalo macallin u qabo amba meel wax lagu dhigto amba adigaaguba casharkii fahansii. waxayaan maskaxda ubadku isku wada mid maaha. xalka caqliga, halka kobcinta xagga wax fahanka mid kastaba waqti bay leedahay ilmuhu ku aqliyaysto fahankiisu ku kobco. marka wayna time la siiyo ubadkii. macallimiintuna sidoo kale ereyga aad ku leedahay ardayga saameyn bay ku leedahay. dhigtay ka gelaysaa, wuu ku dhex kobcaya, wuu ku dhex weynaanayaa. marka inuu macallinkuna ardayaasha dhiirigeliyo hadalkaa bad ku yar adkayside laakiin wax niyad jabinaya inayna weligii noqon. marka wax weeyaan waxa lagu leeyahay xitaa deriskaaga amba xaaskaaga waxaad ku leedahay amba zawjkaaga saad ula hadlaysidee waxaad ku leedahay waxa kaa soo baxaya haddii uu galo dhegta. waad aragteen sawirka dhegta waan igu soo celinayaa. wuxuu u eegyahay uurgaleen buu u eegyahay. wuxuu u eegyahay meesha uu ilmuhu ilaahay ku dhex abuuro ayuu u eegyahay dhegtu. marka taas maxay ka turjumaysaa? hadal walba oo dhegtaa gala halkaas hadalka galaa wuu ku dhex weynaanayaa. so afkaaga waxa ka soo baxaya waxa aad dhegaysanayso afkaaga waxa ka soo dhex baxaya ee qofka ku leedahay ee dhegtaa galaya u fiirso. haddaad hadallo naxariista ku tiraahdid ilmahaaga dhegtuu ka dhex gelayaa. hadalkaasi meesha uu ka dhex gala waa sidii minka uu ku dhex weynaanaya. zawjkaaga amba zawjadaada haddaad si fiican oo naxariista ula hadasho hadallo fiican kula hadasho dhegtaasuu ka gelayaa. dhegtii waa sidii camal minka oo kale uu ku dhex weynaanaya hadalkaasi. so aad iyo aad ugu dadaal hadallada kaa soo baxaya. waayo wax kastood ku hadasho oo dhegtaa qofka aad la hadlayso gala wuxuu noqonayaa wax ku dhex weynaada. waxaa ku dhex weynaanaya amba wax fiican buu yahay amba wax xun buu noqon. taasna waxay ku xiran tahay qaabkaad u hadlayso iyo saad qofka erayada aad ku leedahay ee dhegtaa ka gelaya. aadna uga fiirso waxa aad dhegaysanayso. anigaaba ka kooba oo maanta igu socotaaba waan oran karaa muuqaalkan adna waa kusoo gaarsiinayaa. waxyaalahan dhegaysanayno runtii aadaan uga fiirsano. walaahi nafteedu horta waaba mid aan ka yaabayba. mar waan joojinayaa, mar waan ku noqonayaa. ilaahay iga masax baan leeyahay waxyaalahan dhegaysanayno inaan waxa weeyaan inaan aad iyo aad uga dadaalno. hadday noqoto xitaa dadka si xun kuula hadlayo oo kale meeshii negatifku ku badan yahay ka yar meerayso ha ku noqnoqonin. marka waxyaalaha aad dhegaha aad ku shubi karto oo ku caawinaya maxaa ka mid a? waxaa ka mid a alxamdulilah qur-aanka, waxaa ka mid a axaadiista, waxaa ka mid a dad fiican ood la sheekaysato cashara aad soo baranayso wax kuu kordhinaya. waxaa ka mid a qof ku jecel oo hadaladiisa aad dhegaysatid. waxyaalo badan oo waxa weeyaan dhegaha aad ku dhegaysan karto oo kugu dhex weynaan kara. markuu kugu dhex weynaadana waxyaalaha kugu dhex weynaada hadhow uu kaa soo baxaya. qurux buu kaa soo saaraya. qof aqliluu kaa soo saaraya. wuxuu kaa soo saarayaa yacni wax positive ka soo baxaya. marka insha allah dhammaanteen aan ku dadaalno waxaan dhegaheena gelinano, waxaan dhegaysanano iyo khaasatan waxaan ku hadlano in qof kale ku leenahay because dhegahay ka gelayaan waxan. hadalka dhegaha gala
positive ha noqdo ama negative ha galo waa wax inagu dhex weynaanaya marka insha allah waxa inagu dhex weynaanaya dee hadhow toole ma yahay waxna anfacaya mise waxaana anfacayn qofkii aad hadal ku leedahay dhegta ka gelaya waxaad ku leedahay waa wax ku weynaanaye muu yahay wax anfacaya mise waxaan anfacayn insha allah muuqaalkayga maanta waxaan uga dan leeyahay inaynu hadaladaynu ku hadlanayno dadka ku leenahay aan aad uga fiirsano waayo wax walbood ku tiraahdo waa wax ku weynaanaya qofkan amba waxbaad u tari amba waxbaad ka ridi amba uqdad buu kuu qaaday marka waxa afkaaga ka soo baxaya xitaa haddaad shaqaalo leedahay kuu shaqaynaya si fiican oo dhowrsan ula hadal waxaad ku leedahay qofkii uqdad buu kaaga qaadi karaa amba waxaad ku leedahay hadday dhiirigelinayo wax fiican tahayna karti buu ka qaadi karaa in qofkii wax loo sheego wax la baraceeb maaha laakiin qaab iyo siyaabo dadka loola hadlo ayaa jira insha allah ilaahay أنا وافجيو توفيق ذا أنا وافضيو إن أنا واحد في عكو هذا النمر والله إن شاء الله أنت سنسوق عرسنا يا دك توفير سد سدو إيجيه وأنا هلكو مركو وحكا جلان أي وحسك كابدلان أما بوزيتيف أما نيجاتيف إن شاء الله أدنكو سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.